وتهي دا وضيالي مكناي نواجنا وحيابها كسو كرري دورشوين كي سومالي لان كدعي وريها يقع عبد شكور داي محمد وكسوغن نواحيقا قدقا دورشوين كي سومالي لان اي نواجنا هيا عبد شكور حسنت هاي سعيد وراركي وقدن بيه وحاي تلماميان ان ساعده وقدن بيه وحرنت قدقا دورشوين كي سوغاري مرشحة حسبقا معارض كاهي ودنا عبد الرحمن محمد عبد الله عره يحبنا يسقى وهلي ليه وحانا كل ما يلي يشن قدقا دورشدا oo sidii wararka horeba aynu ku sheegney marka horeba loo balansanaa kulan dhaxmari doona murashaxa xisbiga wadani iyo gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland maadaama ay hore u jireen cabashooyin xisbiga si rasmi ah ugu soo gudbiyay gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland cabashooyinkaas oo ku saabsanaa qaadkii cod bixinta goobo kamid ah ay uga dhacday oo xisbiga tabashooyin badan uu ka qabay arintaasina ay hore uga wada hadleen in xisbiga tabashooyinkiisa hoos loo eego inkastoo gudoomiyaha iyo xubnaha weheliniyayba markii kulankaasi ay ka soo baxeen aanay wax faahfaahin siinin warbaahinta oo ay xarunta galeen kulankaasi kadibna ay ka soo baxeen arrimaha kale ee maanta dhacay waxaa ka mid ahaa in culimada diinka iyo sidoo kale saraakiisha sare ee ciidamada intuba ay la kulmeen gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxaana wararka xogta ee hoose ay tilmaamayaan in gudiga doorashooyinka iyo dhinacyadaasi kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale culimaduba ay ka wada hadlayeen sidii xaaladdu ay u dhici lahayd si nabadgelyo ah ku dhawaaqista gudiga doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii Soomaaliland ka dhacday macluumaadka ugu dambeeya ee ku dhawaaqista ku saabsanna waxa ay sheegayaan oo saraakiil ka tirsan gudiga doorashooyinku ay u sheegay telefishinka caalamiga Home Cable TV in 24 saacadood ee soo socda la sugayo si weyn loogu dhagtaagayo ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxday doorashooyinka Soomaaliland natiijadaas oo noqon doonta mid hor dhaca ha yeeshee maxkamadda sare loo gudbin doono si ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo warbixinahaasi ayaa ugu dambeeyay wixii ugu dambeeyay ka soo baxa macluumaadka ku saabsan gudiga doorashooyinka saacadihii la soo dhaafay ilaa iyo maanta.